maanta sanatarradi irga ka dhigtay irgadii ku xaraysnayd hangarka afisiyoni marka gudoomi hadaad garatayna irgadii noqono sanduuqi hal la keeno sidii irgadii aan u codayno oo at least cod hadh oo hal la doorto dad tartamaya aan kala doorano waxaan dhiri gelinayaa in aan hanaanka la baalmarin anagu sinaba qof naga mid ma dooran karno unless aanan u dooranayno ama Nigeria ama shaqo gaar ah noo qabto qof naga mid kuma keenin karno codka iyaga inuu naga mid noqdo oo man hindiya amba shacabkii wax dooranayay qof oo xil u dooranayay ama ergo la urushay oo dhiligeetis hoo dooranaysa qofkii kuma tiri lahaa baarlamaan marka barnaamij anaga gacantayda horta kuma xinaa inaan qof halkan ku fadhiisino waxaan dhiri gelinayaa gudoomiye in la ixtiraamo hanaanka loo marayo ka mid noqoshada aqalka sare haddii aanu xitaa hanaanku jirin sidaa sheegtay oo tiri qolyaha Soomaaliland ama gobollada waqooyi ma leh hanaan ay ku yimaadaan innagu baarlamaan baynu nahay waxaynu xaq u leenahay inaan hanaan dejinno harraac samayno heer samayno gudoomiye inishiyeed garay oo alif heer hirgelinaya habkii haddii qof inaga mid ah isuwsiwenlabadeenuy aynu u dhaqaaqno aniga iyo adiga iyo dube ayaa maanta constituency-ga meesha golaha ka jooga aynu inishiyeedgareyno alifno heer dhigaya ama jibeynaya habkii qofka ina bedelaya ku iman lah keliya inuu qofku howlgab noqdo kuma bixi karo waa dhiman karnaaba anay taydii noqon kartaa aday taadii noqon kartaa marka maanta waxaad iftiimisay inuu gaabkaasi jiro aynu u dhaqaaqno gaabkaas oo buuxinno oo golayaashu way shaqaynayaane xeerarkuna waxay leeyihin hanaan loo raace aynu xeer jidayno lagu soo buuxinayo laakiin aynaan fuuda jidayn arkaas xildhibaanada ama senatarradu waa ka gowdas qabsadeen wada kalo sulxoho habaysan oo uu walaalkeen inooga mid noqon karo haddii qofkii kursiga ku fadhiya uu howlgab si uun u noqday saad ku tilmaamtay aynu hanaan jidayno oo isagana u sahlaysa inaan la kulshan karo qofkaasi kursiga usoo isaga keligiina ma aha oo hadda qofaad soo jeedisay qofaf kalena way noqon karaan oo constituency-ga dee labadaa nin uuni ma afduubi karaan qofkii ku fadhiyay hadda ma garanaysaa ay la leeyahay si uu u howlgabay iyo ka imanaya keliya ma aha waa inuu hanaankaasi xitin jidaynayaa qof waloo kale oo soomaaliya ka soo jeeda gobolka sanaag reerkaasa uu ku iman karo marka intaas aanan ku dari lahaa reeba qaar ka xishoodno yaan lagu gefin sanatarada waa mahadsantihin.